kulanti wanaagsan dhammaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya studio televisionka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid ah golaha amaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa 4 bilood oo kale cusboonaysiiyay. Waqtiga ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda midowga Afrika AMISOM ay ka sii shaqaynayaan dalka Soomaaliya. ciidamada la dagaalanka budhcadbadeedda Soomaalida ee ka socda midowga Yurub ayaa ka digay in weli ay jirto halis ka imanaysa budhcadbadeedda Soomaalida, inkastoo sanadkan 2012 ay yaraadeen weerarada ay geysanayaan budhcadbadeedda Soomaalidu. magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay barnaamij aad u ballaaran oo lagu taageerayay dowladda cusub oo uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. waxaana dadkii ka soo qayb galay ay ku baaqayeen in baarlamaanka Soomaaliya dowladdaasi ay ansixiyaan. qaar ka tirsan haweenka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa si weyn ay ugu taageereen kaalinta haweenku ay ka heleen dowladda cusub ee Soomaaliya. madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa furay wejigii hore amaba qaybtii hore ee jid isku xidhaya magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley. waxaanu idin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. caalamka intiisa kalena waddanka Suuriya ayaa waxaa la soo jeedinayaa baaqyo sheegaya in xaaladda aadamu ay ka sii darayso. baaqyadaasi koodii ugu dambeeyeyna waxa uu ka soo baxay ururka laanqeyrta casi caalamiga. wararkaasi iyo qaar kale oo fara badanba goordho ayaynu isugu soo noqonaynaa haddii la yidhaahdo, balse marka hore qadar yaroo kooban xayeysiisa. kulanti wanaagsan mar kale. golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa 4 bilood oo kale ku daray waqtiga ciidamada ka socda midowga Afrika AMISOM ay ka sii howlgelayaan dalka Soomaaliya. arrintan ayaa waxa ay timid iyadoo dhowaan dowladda waddanka Uganda oo ciidamada ugu badan ay kaga jiraan kuwa AMISOM ay ku hanjabtay in ciidamadeeda ay kala baxayso dalka Soomaaliya. golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa dhinaca kale waxa ay ku kala qaybsameen in cunaqabateynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya iyo in kale, iyadoo dib loo dhigay ka hadalka arrintaasi oo midowga Afrika ay ka dalbadeen golaha ammaanka. waddamada Faransiiska iyo Britain ayaa dadaal weyn u galay in howlgalka ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya lagu kordhiyo sannad kale, balse markii dambe ayaa golaha ammaanku waxay isku raaceen in 4 bilood lagu kordhiyo waqtiga AMISOM ay ka sii shaqaynayaan dalka Soomaaliya. safiirka Britain u jooga golaha ammaanka ee qaramada midoobay Mark Grant ayaa sheegay in inkastoo xaaladda Soomaaliya ay soo hagaagayso oo ay soo dhaanto sidii hore, in haddana weli khatari ay ka soo fool leedahay amaba ay ka jirto dalka Soomaaliya. danjiruhu waxa uu sheegay waa in dowladda Soomaaliya la siiyo, buu yidhi, fursad ay ku dhisto dalkeeda iyo siyaasadaheeda kadib 20 sannadood oo colaado waddankaasi ay ka jireen. waqtiganna shacabka Soomaalidu waxay qabaan, buu yidhi rajo. golaha ammaankuna waa inuu sameeyaa, buu yidhi, wax walba oo rajadaasi u beddeli karaya in lagaga dhabeeyo. dalal fara badan oo ka tirsan 15 xubnood ee golaha ammaanka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ayaa xilligan iyagu qabay inaan laga qaadin cunaqabateynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya, iyagoo waddamadaasi xusay in Soomaaliya aanay ka jirin xaalad deganaanshiya oo sababi karta in cunaqabateynta hubka laga qaado. dhinaca kalena golaha ammaanku waxaa walaac weyn ay ka muujiyeen dhuxusha weli laga dhoofinayo magaalada Kismaayo, iyagoo tilmaamay inay ka cabsi qabaan in arrintaasi ay ku lug leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo bishii hore laga saaray magaaladaasi. waddanka Seychelles ayaa maxkamad ku taalla waxaa 18 sannadood oo xadhiga ay ku qaaday 15 nin oo ka tirsan budhcadbadeedda Soomaalida oo ku xidhxidhnaa waddankaasi. maxkamaddaasi ku taalla magaalada Seychelles waa maxkamadda sare ayaa waxa ay sheegtay in go'aankaasi ay riday maalintii Isniinta 7-aadkan aynu ku jirro, waxaase go'aankaasi shaaca laga qaaday maalintii Arbacadii ee shalay ahayd. raggaasi Soomaalida ayaa waxaa loo haystay inay afduubteen 13 badmaax oo u dhashay waddanka Iiraan, iyadoo badmaaxayaashaasi markii dambe ay soo badbaadiyeen ciidamada badda ee dalka Maraykanku.
حاكمكي دعوة داسي قادية ايا وحا او كوك عان سايداي رقاسي او ايقو شاقين ايا هايان رقا نوميستا او چوغي بدقا عان كعرباد ودنك جزيرة داهيسي شاس وحا كون ايا شن بقول او كيلومتر ودين عباريق كحيقا حيامها افريكا داباري دوانا وحا يوحكا بدلان ودنكاسي شروع دو ديوتا ليه كساب سنيد بل عدباليدا وحانا ايمكا دعوة ودنكاسي لقاقا قادة بل عدباليدا فلالكا جيستا بضاها جزيرة دا سيشالز ايا وليو مالها كبحسان وزارة دا امورها ديبادة امرايكا كورا وحا يكوا امانتي دولة دا ودنكا سيشالز كالين تايكا قادة نيان لدقالنكا بل عدباليدا halka warkan kala socotaana waa telefishanka caalamiga ee Universal oo idii kasoo tabinaya studiyaha magaalada London magaalada Muqdisho khamiistii maanta ahayd waxa ka dhacay barnaamij ay kasoo qayb galeen kumanaan qof dadka barnaamijkaasi kasoo qayb galay ayaa waxay ku baaqayeen in baarlamaanka Soomaaliya ay saxiyaan dawladda cusub ee soo dhisay Ra'iisul Wasaare Saaciid oo isaga la faantiisuna kala qayb galay barnaamijkaasi dadweynaha halkaasi isugu yimid وريها يجا محمد محمود تم عدة أي وركن إنه هي نحن بحنا ويكتب قليين مسؤولين كتر صندوق الصومالية وكم إذا رئيس الوزراء حكومة الصومالية قدوميها قبل كبنادر قدوميها اللح يتمن كدقم إمام وكقبل كبنادر سراكيش إذا ماذا قرن كصومالية كوحدة فنانين تيهو بلد الوابري مسؤولين كلا أدو فربضان إسلامار كان لقود البن هي تمح اللبانة ببارلمان كصومالية أي سشر الله أنا كو عن سحيان قلها وزيرة إتمن كحبنا كوبان أيامان تيهو حاول boqolaal dad oo kasoo qulqulay 16ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa kusoo qulqulay xarunta weyn ee kubadda cagta stadium Banaadir taas oo dibad bax uu ka dhacay kooxda fanaaniinta ee hoggaanka Waaberi ayaa soo bandhigay heeso isugu jira wadani iyo kuwa baarlamaanka loogu baaqay inay ansixiyaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya marka wadaha mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay dibad baxa ayaa qodobada kala duwan ka jeediyay in la mahadiyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay barnaamijka dadweynaha ka qayb galay dibad baxa ayaa si koox koox ah iyo degmo u wada fadhiyay waxaana degmo kasta ay ku labisnayd dharka calanka waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa gabdho yar yar oo si wanaagsan loogu soo labisay isla markaana dharkooda uu eka calanka qaranka Soomaaliya kuwaas oo gacmaha ku sitay warqado ay ku qoran yihiin lambarka 10 taas oo u dhigantay 10ka wasiir markii uu dibad bax wax badan socday ayaa qodobadii waxa halkaas ka bilaawday inay jeedinayo dadweynaha dibad baxa ka qayb galay gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab oo ugu horeyn ka hadashay goobta ayaa sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay golaha wasiirada laba xubnood oo haween ah lagu daray waxaana ugu baaqday baarlamaanka Soomaaliya inay ansixiyaan golaha wasiirada ee 10ka xubnood ka kooban dadweynaha inaan idin kaga hambalyeyno taageerno 10ka wasiir oo aan kulanno labada gabdhood oo aan matali doono madaxa haweenka Soomaaliyeed waxay isugu kaayan kartay sararkii raggii iyo garabkii waxaan ku faraxsannahay lixdankii dhibaatooyinkii ilaa iyo maalintii gobolnimo dirarka haweenka Soomaaliyeed xuquuqdoodii xaqirnayd waxaad keenta bannaanka waxaana rajaynaynaa baarlamaanku inay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo qabyaaladda isla markaana wadaniyad loo gudbo baarlamaankana looga fadhiyo ansixinta golaha wasiirada intii uu gudoomiyaha gobolka Banaadir hadlayay waxaa goobta lagu burburiyey muraayad taasoo u dhigantay in laga gudbay qabyaalad iyo sidoo kale hadalhayntii horey u ahaan jirtay looma dhamma xukuumadda la dhisay iyo erayo kale oo horey soomaalida looga bartay xildhibaanadii haddaad tihiinna waxaad matalaysiin shacabka soomaaliyeed shacabka meeshuu rabo inaad aaduun weeye haddaad ka leexatiin shacabka meeshuu rabo waxaa weeye shaki baa galahaya matalaadiinna shaki baa galahay sababtoo ah dadkan dareenkiisa iyo waxa anfaca ayaad ka tarjumaysiin hadday sidaas tahay shacabkii waa hadlay shacabkii wuxuu dhahay 10ka wasiir baan raalli ku nahay muraayadin layska arka ma doonayno 10kaasaan ka sugaynaa qadamaad iyo waxqabad iyo waxtar
دبدبية يا واحد قابتك هاللي رئيس الوزراء حكومة الصومالية عبد فرح شردون سعد كاسو الشهبي إنو آد وفرح سيدي هاي إن دبد بحضك باللارم أو إنتان لايك أي مغالي إنو قد شكو قبتان إسلامان كان يكود البنية يعني إلا سحيو حكومة ديسة وحانو بلان قادة إنو سوى نادسين دالك أغو شقين دونو أهمية دن أو سين دونو جوابها أبي دبو شبا أو سيد باللارم دالك الصومالي اللي وسمين دونو qiimaha qoraalka iyo afka aan noogu dhigteen waanu akhriyay warkii fanaaniinta waanu akhriyay sidoo kale barbaarta gaashaana waxay noo sheegteen gudmooyinkii dumarkaanu akhriyay dhiirigelintii duqa magaalada oo oday inaanu akhriyay dhammaantood waxay daaraayeen soomaaliya halkan ma fadhinayso waa inay socotaa ballan waxaa nagu ah kharaj kasta ha nagu qaadato aynu ku weyno maqsadka maanta aynu hayno aniga iyo golahayga wasiir waxaan naga ballan ah annagoo kaashanayna intii noo suuda gelisay isbedelkanu inay inuu dhaco inaanu hawsha yagii laba jibaabo inaanu suuro gelino sanadka sanadkiisa haddii eebba imo meeshan meel ka fudud ammaankan ammaan ka fiican iskuullada iyo hawlaha aynu ku haysano xabar kuwa kasii sarreeya inaanu kulankan kulankiisa kale ku ciibno mar kastana waa huwa waana noo ballan in golaha wasiirada ee xukuumaddan hogaaminahaya uu iska xilsaari doono noo soo duceeya waan hubaa wadajirkeenna soomaaliya meeshay taalla waan ka qaadi doonaa gabanaabixii ugu horreeyay tan iyo markii lasoo dhisay golaha wasiirada oo sidan u ballaaran islamarkaana ay soo abaabuleen maamulka gobolka banaadir uu ka dhaca magaalada muqdisho iyadoo la dibadbaxayaashu iyo dhammaan boqodbadihii kala duwanaa ee munaasabadda laga jeeday ay ku wajahnaayeen xildhibaanada baarlamaanka lagana dalbanayo inay ansixiyaan golaha wasiirada si shaqadooda ay u gutaan. Maxamed Maxamed Timacade, Faisal TV. Isla magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhambaal hambalyaha uu uga diray madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee dib loo soo doortay Barack Obama. Qaar ka tirsan mas-uuliyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa iyaguna dareenno kala duwan ka muujiyey dib u soo doorashada dib loo soo doortay madaxweynaha Mareykanka Barack Obama. Warbixinta waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi. madaxweynaha waddanka Mareykanka Barack Obama oo u tartamaya xisbiga dimuqraadiga ah oo 6-dii bishan ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka ayaa waxaa soo dhaweeyay qaar ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee xukuumaddii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in 4-tii sano ee lasoo dhaafay ee uu dalka Mareykanka hogaaminayay madaxweyne Barack Obama uu soo hagaagayay xiriirka caalamiga ah ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka waxaana ay intaasi ku dareen in dowladda Mareykanka ay gacan weyn ka geysatay arrimaha siyaasadda iyo militariga waddanka Soomaaliya. Waa wax lagu farxo, kolley waa dowlad horumarsan oo adduunka dhan runtii xiriiro la leh, inkastoo dhibaatooyin yaryar iska jiraan, laakiin gaar ahaan xaaladda Soomaaliya markaan u fiirino, Mareykan waa dal Soomaaliya saaxiib la ah. Anagana ujeedada ugu weyn oo runtii aan ku taageerayno dowladda Obama waxay tahay in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Mareykan iyo Soomaaliya. TV-ga Universal fursadan la siiyey, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto kusoo noqoshada 4 sano oo kale madaxweyne Barack Hussein Obama hurdadaan uga kacnay, uga soo jeednay ilaa aan hubino guushaas. Ilaaba mahad iska leh inuu kusoo noqdan, annaga waxay noo tahay Soomaaliya guud ahaan, dadkeenna iyo shaqsiyadaydaba wax aad u farax badan. Waa horta fursad aad u wanaagsan inuu soo noqday madaxweyne Barack Obama. Annaga Afrikaan haddaanna horta farxaday noo tahay, waayo waa nin maxaa la yiraahdaa dhalashadiisa iyo dhiiggiisu ay Afrikaan yihiin. Taa weliba geeska Afrika, Afrika oo dhan aan ahayn geeska Afrika, anaga arrintaas aad ayaan noo dhiirigelinaysaa, waa soo dhoweynayna. Ka Soomaali haddaan nahayna kumeel gaarkii aan ka baxnay, hadda waxaan noqonay dowlad xor ah, madax bannaan, xiriirkeeda caalamiga u madax bannaan. Waxay noo tahay fursad markiiba saa ka garan kartaan. Hadda ayaan dhawood xisbigiisa gabar ka socoto ahaa ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika umalaynaya,
ayaa noo timid xiriirkana waa la furtay dowladda nada madaxweynaha la kulmay taas marka waxay idiila gelinaysaa in hore u wadida xiriirkii inaysan caqabad noqon doonin waxaan u arkaynaa inuu yahay obama riyadii isaga uu buuxiyey halyeygaasi inuu afrikana insha allah dhammaan sida soomaaliya ay u taageertay inay u taageeri doonaan baarlamaanka soomaaliyeed iyo shacbigeenna aan matilnane waxaan had iyo jeer la garab taagannahay in adduunka nabadda uu door uu ka ciyaaro soomaaliya oo afrikane maanta meesha iyada ay qaarad ahaan kaga taala loogyahay iyo duruufta haysata ummaddeeda halkeeda inuu ka sii wado dadka soomaaliyeed ee ku nool maraykankana inay helaan qadarin iyo qiimeyn dowladda waddanka maraykanka ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka la ah dowladda soomaaliya afartii bishan ayay ahayd markii kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda dowladda maraykanka wendy sherman ay soo gaartay magaalada muqdisho iyadoona la kulantay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud oo ay kala hadashay arrimaha siyaasadda iyo amniga luul xuseen cilmi universal t v magaalada muqdisho qaybaha dambe warkana waxaanu idiinku haynaa warbixin ku saabsan haweenay laba inan ama laba wiil oo mataanaha ku dhashay waddanka kenya oo dabadeedna u kala bixisay barack iyo mitt waa mitt romney oo jagada madaxweynenimada kula loolamayay madaxweynaha lasoo doortay barack obama iyadoo caruur fara badan oo maalmahan dambe ku dhashay dalka kenyana loo bixiyey barack warbixintaasi ayaa weli inoo soo socota balse fadhigii baarlamaanka soomaaliya ee magaalada muqdisho maanta ayaa xubnihii ka qayb galay waxyaabaha ay ka doodayeen waxaa ka mid ahaa xeer hoosaadka baarlamaanka doodii ugu kululaydna waxa ay ka dhacday markii laga hadlayey sida ay usoo labisanayaan xubnaha baarlamaanku marka ay ka qayb galayaan fadhiyada baarlamaanka warbixintan waxaa mar kale inoo haysaa wariyahayaga luul xuseen cilmi mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya ayaa fadhi ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka oo ay uga doodayeen qodobo ku jira xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa maanta waxaa soo xaadiray 185 xildhibaan waxaana kulankan shirgudoominayay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya professor maxamed cismaan jawaari qodobada ay ka doodayeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee ku jira xeer hoosaadka ayaa waxaa ka mid ahaa labiska uu xiranayo mudanaha baarlamaanka marka uu imaanayo xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ayaa arrintaasi si weyn uga dooday iyadoona aragtiyo kala duwan ay gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya qaarkood ayaa sheegay in ciidamada amisom ay isurtaag ku sameeyeen wafdi xukuumadda ay u dirtay magaalada kismaayo ugu dambeyn guddoomiyaha baarlamaanka professor maxamed cismaan jawaari oo soo xiray fadhigan mudanayaasha baarlamaanka ay uga doodayeen qodobo ku jira xeer hoosaadka ayaa waxa uu ka codsaday xukuumadda soomaaliya in ay faahfaahin ka bixiso sababta dhalisay in wafdigani ciidamada amisom ay is-hurtaag ku sameeyaan
sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dhoofinta dhuxusha oo la sheegay in laga bilaabay gudaha magaalada Kismaayo isagoona sheegay in mudanayaasha baarlamaanka ay horay arrintaasi uga soo horjeesteen waxana uu ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya in go'aan cad arrintani ay ka soo saarto maalinta sabtida ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10ka bishan ayaa lagu wadaa in ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon xukuumadiisa ay baarlamaanka u soo bandhigto barnaamijkeeda si ay u dhageystaan Nuur Xuseen Cilmi Universal TV magaalada Muqdisho haddaba sidaasi ku jirtay warbixintaasi ay loo soo dirtay wariyahayaga Nuur Xuseen Cilmi waxaa dhawaan la filayaa in baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono dowladda cusub oo soo dhisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maantana magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xubno ka tirsan golaha wasaaradda cusub ee ra'iisul wasaaruhu uu soo dhisay iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka waxyaabaha isla soo qaadeenna waxaa ka mid ahaa sida warbixintan uu noogu sheegayo wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed sida ay u wada shaqeynayaan labadaasi gole kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay ka qayb galeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaana kulanka looga hadlay arrimo fara badan oo ay qayb ka ahaayeen inay wada shaqeeyaan dowladda cusub ee dhawaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Saacid iyo xildhibaanada baarlamaanka iyagoona intii uu kulanku soconayay xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay ay ka codsadeen mudanayaasha baarlamaanka ee kulankaasi goobjooga ka ahaa inay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada ee dhawaan la magacaabay kulanka ayaa dhanka kale intii uu soconayay waxaa lagu soo bandhigay qaabka uu shaqeyn doonto xukuumadda cusub ee Soomaaliya haddii ay ansixiyaan golaha baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb galay kulankaasi ayaa dhankooda waxay tilmaameen in loo baahan yahay in shaqo wanaagsan ay qabtaan xukuumadda cusub ee dhawaan la magacaabay xubnaha ka tirsan ee golaha wasiirada si wadanka looga samato bixiyo dhibaatadii xoogga lahayd ee gaartay 20-kii sano ee lasoo dhaafay xubnaha golaha wasiirada ee iyana kulankaasi ka qayb galay ayaa dhankooda waxay ballan qaadeen inay si wanaagsan ugu shaqeyn doonaan shacabka Soomaaliyeed wasiirada maaliyadda iyo warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulankaasi waxaana ay ku ballan qaadeen inay wax wanaagsan qaban doonaan muddada ay joogaan xafiiska xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ka qayb galay kulankaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay sidaa noo soo jeedseen waa idin ka aqbalay waxaad u sheegaysaan ra'iisul wasaaraha mowqifka iyagu inuu sidaas yahay waxaad u sheegaysaan inuu ku tala galo kula xisaabtamo waxaad u sheegaysaan ansixinta inay daba soconayso buug xisaabtana waajibka dastuuriga oo xildhibaanku waxa weeye inuu dowladda ilaaliyo waxaa loo diray inay sidii loogu diray u fulinayso biyayn kale waajibkaas ku tala gala xoog baanu isu daba taageynaa waxaana keenaya marxaladda adag iyo baahida jirta marka wax la doonayo wasaaradu waa fiican yihiin markay kursigooda iyo xafiiska isla helaan xoogaa albaabkay dhigtaa niman dhib badan waliba ninba halkaa ka soo jeeda far kuma fiiqayo xule ragga joogi jiray buu ka mid ahaa albaabadaasay taagan yihiin wasiirka warfaafinta boosada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Cilmooge oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in muddada ay joogaan ay si wanaagsan ugu shaqeyn doonaan shacabka Soomaaliyeed
وزيرك حسب وزارة المالية دي قرشين محمود حسن سليمان وصنك هل لها الكاسية يا وحا وقو باقي حبناها قرها بارلمانك صوماليا إن إيسيان عدك كالسوني ده حكومة صوماليا سيئ وبلاو ذو واجباتك الشقوة أي كفلان يعن شعبك صوماليا وقت آن فقي با مسوى مرعابي توانقف أولوية يعني أكمل نهاي وبرها وزارة الله سوى مرعابي وابقران كرتان باهي الله قبل إن xubnaha farsamada gacaabay ay hawl galaan marka lixda bilood la soo dhaafay ay hoos jirtay wax qabashada dawladda kulamo iyo dibad baxyo lagu taageeray xukuumadda cusub oo dhawaan magacaabay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo ay dhigayeen xildhibaanada baarlamaanka iyo dadweynaha kale ee ku nool magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed Universal weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya studioha televisionka Universal ee magaalada London wararka kale weli noo soo socdana waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo maanta furay qaybtii hore ee jid isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley oo ay dhisteen dadka deegaankaasi qaybtan hore madaxweynuhuna uu ku ballan qaaday in qaybta dambe dowladdiisu ay ka qayb qaadan doonto waxaa kala warbixinaha kale ee weli noo soo socda kamida iyadoo ololaha doorashooyinka dawladda hoose uu ka socdo Soomaaliland ayaa duqa magaalada Berbera Abdalla Maxamed Arab waxa kormeer uu ku soo maray qaar kamida tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Berbera isagoo dadweynaha ka codsanayay in waxqabadkiisa uu halkaasi ka sii wadi doono haddii markaasi mar kale dib loo soo doorto nabadoonnada gobolka Bari ee Puntlandna kulan ay la yeesheen maamulka gobolkaasi ayaa waxaa labada dhinacba ay ku sheegeen in la iska ilaaliyo cidda khalkhal gelinaysa nabadgelyada inkastoo shaaca aanay ka qaadin cidda ay ula jeedaan arrintaasi wararkaasi iyo qaar kale oo farabadan ayaa weli noo soo socda balse magaalada Muqdisho ayaynu weli ku jiraaye qaar ka tirsan haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa qabtay kulan markaasi ay ku muujinayaan sida ay ugu qanacsan yihiin saamiga haweenku ay ka helaan dawladda cusub oo soo dhisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulankaasi waxaa haweenka kala qayb galay xubnaha ku soo baxay golaha wasaaradda haweenka iyo weliba qaar ka tirsan haweenka baarlamaanka ku jira warbixinta waxay noo hayaa wariyahayaga Axmed Nuur kulankan oo ay isugu yimaadeen haween kala duwan iyo xubnaha haweenka ee ku jira baarlamaanka iyo wasiirada cusub ee xukuumadda dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa lagu taageeray golaha wasiirada cusub iyo sidoo kale saamiga ay haweenku ka heleen xukuumadda cusub waxaana kulanka ka qayb galay wasiirada arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaare ku xigeen Fawzi Xaaji Aadan mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan haweenka Soomaaliyeed gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Sheekh Axmed Gabelle oo ugu horreyn halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in haweenku ay door muhiim ah ku lahaayeen gobonimo doonkii Soomaaliya isla markaana sanadihii dagaaladu ay dhacayeen ay haweenka Soomaaliyeed iyaga oo la kulmayay dhibaatooyinka ugu badan ay jaamacado iyo iskuulo ka soo saareen caruurta Soomaaliyeed ujeedada isuulimada ee ujeedaan ka wareysan lahay waxaa u tirin haweenka Soomaaliyeed oo halkan ka soo galay in ay halkii gooray dalka ay number one ka ahaayeen oo la'aanta carabta la helay intii ka dambeysana waxay u ahaayeen lafdhabar howlaha dalka soomaaliya ka socda gaar ahaan muddadii mugdiga aan ku jirnay ama liyaatada dagaalka sokeeye ay ku haysatay soomaaliya haweenka soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa mar walba hiin u ah inay wax ka qabtaan qoyska inay wax ka qabtaan ummadda dhibaatada haysata tii dagaalkaasi halgalka ay soo galeen waxaa ka dhalatay inay soomaaliya maanta yeelatay dowlad madax bannaan oo rasmi ah oo aan cidina kusoo xadgudbi karin qaar ka mid ah haweenkiina kulanka ka qayb galay oo ay ka muuqatay dareenkooda xooggan ee ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin saamiga ay ka heleen xukuumadda cusub iyo weliba dhismaha xukuumadda dhowaan uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay in haweenku ay muddo dheer lahaayeen xuquuqdoodii iminkana ay u muuqato rajo ku aadan helista xuquuqdoodii ay lahaayeen
وزير دارين هدي بده أنا رئيس وزير كحجين وزير حاجة هذا وقبل قبل ديال كاسيك هذا شيء أشتك تي إن دجال لرلو قبل ها كمان تلجوجو وحنا أي بلقاد هون كصوماليات إن كش قيد دون تمرمرين تودا كلا قبلي دون تدولة الصومالية دجال كروا دجال وحن خلال كبرين يا حل كان ملا ساري إن يبدو ليك ندو حوالك الصوماليات شرفت دي مدى قوضة إرك سيمر إنو عرش كل بدوال كيبو مميرا وحن إذا حل كبرين إن يبدو ليك وشح يالا نسيب وحالة مانتا إنتا جانس كوه شي صومالي الدكتور أنا بدك سعود على من شيء إلي حكت أغطاء إلي جانس ملعونا حسن شاف نبراي من استفساعي هنبري يفرد هذا الملك السنوى الكريم إيايا قوشا إيمونا إدلالك إيايا ديرددي إيايا أفريري إيايا وأكتب ودك روحة كسعودة ما أنت وأكتب ومساجد كده لقلبيي وكلهم كي يوحوا قناع أو أي هوين كوكو يشان مغالا ذا مقدشو تاني مركي دوار رئيس الوزارة عبدي فارح شردون سايد وكل واقي قلو وزيرا وككوا من طمن حنات كواسيو كبدلا حكومة ذي هراء دالك سومري عبد الله يحمد نور ينغرسل تي في مقدشو golaha saxafiyinta Soomaalida ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan loo soo jo ayaa shir jiray ee masuuliyiintooda maanta ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadlay waxa ay ku tilmaameen xadgudubyada ugu dambeeyay loo geysanayo saxafiyinta Soomaalida waxaana tusaaleyaasha ay soo qaateen kamid ah saxafiyiin ay sheegeen in inta loo qaaday magaalada Kismaayo si halkaasii ay u soo eegan dabadeedna ilaa haatan halkaasii ku goodoonsan warbixinta waxaa loo soo diray wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed Mas'uuliyiinta ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo shir jiraa ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dhibaatooyinkii ugu dambeeyay ee wajahayeen wariyasha Soomaaliyeed ee madaxa banaan ee ka howlgala wadanka Soomaaliya wariyasha ka qaybgalay kulanka ay soo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka ee Masaj ayaa waxay tilmaameen in wariyal Soomaaliyeed oo ka howlgalay magaalada Muqdisho oo maalin ka hor dawladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ay geeyeen magaalada Kismaayo halkaasii ay kaga soo dhaqaaqeen wafdiga ay la socdeen isla markaana wariyashaasi ilaahay iminka ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose wariyasha ka qaybgalay kulankaasi ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in dhowaan Soomaaliland ay soo saartay sharci dhibaato ku ah wariyasha ka howlgala deegaanada Soomaaliland waxaana ay sheegeen in hay'adaha nabadsuguudda ee Soomaaliland oo sharcigaasi awood u siinayo in iyadoo aan maxkamad la soo taagin la xiro wariyasha ka howlgala deegaanadaasi mas-uuliyiinta ururka saxafiyiinta qaranka iyo wariyasha kale ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa waxay tilmaameen in loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto dhibaatooyinka haysta wariyasha Soomaaliyeed Daawud Cabdi Daawud oo ka mid ah wariyashii ka qaybgalay kulankaasi ayaa ugu horeyn saxaafadda la hadlay waxaan rabaa markeena ra'yigeyga ku taageero wariyasha ku go'doonsan Kismaayo waan go'doon waayo waa go'doon AMISOM iyo dowladda ku meel gaarka ah hadda hoos yaalla oo loo baahan yahay burna degdeg ah ay u diraan wariyashaas lagana soo qaado garoonka oo loo soo celiyo halkii laga qaado waxaa warbixintaasna waxaa loo soo diray wariyahayaga magaalada Muqdisho Axmed Nuur Cali Maxamed madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybtii hore ee lasoo dhammaystiray ee jidis ku xidhiidhin doona magaalooyinka Hargeysa iyo Salaxley madaxweynuhu waxa uu sheegay wejiga labaad ee hawshaasi ay dowladdiisu qayb laxaadle ka qaadan doonto maadaama qaybta hore hawshaasi ay iskaga tashadeen amaba ay maalgeliyeen dadweynaha deegaankaasi ku dhaqani wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa munaasabaddaasi goobjoog ka ahaa warbixintana noo soo diray munaasabadan xadhigga lagaga jariyay waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliland xubno ka tirsan golaha wasiirada golaha wakiilada iyo gurtida cuqaal Salaadin Cilmi Awdiin madaxda xisbiyada iyo ururada iyo weliba dadweynaha aad u tiro badan waddada saaka madaxweynuhu xadhigga ka jariyay oo ah wajigeedii hore ayaa waxaa cabirkeedu dhan yahay 13 kilomitir oo laami ah isla markaana ay iska kaashadeen dadka deegaankaasi goreba waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyay Cali Ibrahim Maxamed Cali Sayre oo ah gudoomiyaha guddiga ayagu dhisay waddadan waxay qaadatay waddada aan u imaan qoys waa ilaa 700 oo kun oo doolar baa haddii qandaraas lagu bixiyo madaxweynaha waxay kama yaraateen
dhinaca kalena waxaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Cabdul Qaadir oo sheegay in waddada wajigeeda hore ay iska kaashadeen dadka deegaankaasi degan isla markaana ay ka codsanayaan xukuumadda inay wajiga labaad ugu darto madaxweyne adiga iyo inta kula socotoba waxaanu ku soo dhaweynaynaa waddada cad in maanta xadhigeedii aad ka jartay ilaa halka aan anagu gaarsiinay sidii uga qaadi lahaydeenna waa idinka doonaya. Koley waddada waxaa loogu talagalay ilaa inay duuxaa inay socoto dadka horta waddada ummadda reer Soomaalilan oo dhan bay u dhaxaysaa, waanay u furan tahay qofkii ishtiraak waxaa kaga soo ku tabarucaya inuu ka qayb qaato. dhinaca kalena waxaa isna halkaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaalilan Xuseen Xoog oo sheegay in haddii muruqa iyo maalka la isu geeyo uu dalku horumar gaarayo. Soomaalilan oo kale oo aan la ixtiraamsanayn dhaqaale buran aan haysan, haddii la doonayo horumar inay gaadho wuxun baa lagu gaari karaa? Maalka jeebkeenna ku jira iyo maanka madaxeenna ku jira iyo muruqeenna oo iskaashada ayaa lagu gaari karaa horumar. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaaniday madaxweynaha Soomaalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraani oo sheegay in gacan weyn ay ka geysan doonaan wejiga labaad ee waddadani. Haddii aanu dowladda Soomaaliland ahayna waxaa aanu goosanay oo aanu bogaadinta aanu soo jeedinay maadaqa mooyaane annaguna gacan wanaagsan yaanu ka geysan doonaa. Dabcan xil baa naga saaran isgaadhsiinta qaranka oo dhan meel kastaa joogtee, waddooyin badan oo dalka dhan ka furmaya oo dadweynuhu ay gacan ka geysanayaan ama ka geysteen ayaanu iyagana nagaga sugayaa inaan annaguna wax ku darro oo aanu wax ku darsano naga filayaa. Laakiin waxaa idinka ballan qaadayaa inaanu maanta inta cayimi maayo laakiin aanu gacan wanaagsan ka geysan doono oo dhiirigelin iyo guwaabo u noqota kuwa soo socda iyo kuwa idinka dambeeya iyo kuwa kalena u noqda matal iyo waxtar u noqda. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad u mahadinayaa odayaashii halka laga wada magacaabay ee hormuudka ka ahaa ee wax ka qabtay hawshatan bilowgeedii. Waddadan ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa isku socodka gaadiidka ee Ethiopia iyo Soomaaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. dhinaca kalena guud ahaanba Soomaaliland waxaa si weyn uga socda ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee dhowaan ka qabsoomi doona deegaamada Soomaaliland. Duqa magaalada Barbara Cabdalle Maxamed Carab ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah deegaamada hoos yimaada magaalada Barbara, isagoo dadweynaha ku dhaqan meelahaasi u sheegayay in haddii markaasi dib mar kale loo soo doorto uu halkaasi ka sii wadi doono waxqabadka la taaban karo ee la tilmaamayay in magaalada Barbara ay ku tallaabsatay intii duqa magaalada uu ka ahaa Cabdalle Maxamed Carab. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Barbara Yaasiin Jaamac Cali. Doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliland ee si xawli ah ku socda ayaa duqa magaalada Barbara Cabdalle Maxamed Carab oo ka mid ah musharixiinta mar labaad u taagan golayaasha deegaanka inuu ka mid noqdo waxa uu kaambeyn ololi ku tagay degmooyinka iyo tuulooyinka ku teysan dhulka gudanka ah ee buuraleyda ku yaalla sida Geelookor, Laaliis, Laasi Dawaco, Bixin Duule, Barwaaqo iyo weliba Baymoole. Deegaanadan ayaa si mugdiya usoo dhaweeyay duqa Barbara oo ay garbihiisa buuxiyeen odayaasha deegaankaasi, iyagoo halkaasi qaarkood ka sheegay waxyaabo badan inuu u qabtay intii uu shaqada hadda gacanta ku hayay. Waxaana ka mid ahaa ayay dhahdeen MCHO uu sameeyey sabigiyo bilays iskuullo weliba u badan malacaabay diinta qur-aanka lagu barto. Haddaba waa kuwan dowladahaasi oo waqtigan codka u doontay Mayr Cabdalle sida ay usoo dhaweeyeen iyo sida ay ugu ballanqaadeen inay mar labaad codkooda siin doonaan. waxaanu idin sheegaynaa gudoomiyaasha rafta la soo dhawaanabana wartareere xildhibaanka iyo waqtigiisa la socdaba gacmaha furan baanu ku soo dhawaynayna la waqti iyo waxqabadka wartay sida wanaagsan wax uga qabtay dagaaladii waa waqtigii
ياسين جمالي تي في كلان مغالدة بوساسو اي كوية شين قار كاتر سن نبادون لده كسور جيدة قبل كباري ايا مامل كا قبل كاسا ايا وحي كاقا باقيا نيسي وده چير اللوغو وهر تغو عدن عيادة اي شاقين اينا خلخل قلين ايا نبادة ايا مون عرب كا كوبالارين ان عدة ايهين دين عيادة خلخل قلين ايا نبادو isla kulankaasi ayaa nabadoonnada iyo maamulka gobolka Bari waxa si weyn ugu taageereen dawladda Puntland warbixinta waxa noo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamal Saciid kulankan ayaa ka dhacay xarunta gobolka Bari waxana ka soo qayb galay nabadoonnada beelaha dega gobolka waxana sidoo kale ka dhex muuqday maamulka gobolka Bari iyo waliba kan degmada Boosaaso ujeedka kulankan ayaa ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee gobolka gaar ahaan kan degmada Boosaaso waxaana sidoo kale nabadoonadii ka soo qayb galay kulankani ay sheegeen in la iska ilaaliyo waxyaabaha qalqalka gelin kara amniga gobolka sidoo kale nabadoonadii ka soo qayb galay kulankani ayaa ku baaqay in aan la abuurin fidno waxayna sidoo kale ay ku baaqeen in loo hoggaansamo dastuurka Puntland galiyo nidaamka dastuurka u dhigan dowlad goboleedka Puntland ninkii wax qaba ama wax ka maqan yihiin hasigu xilligii ugu banaanaato arintaasuna u timaado انت كهرئيس وحل الدوانا انا وحلو ديمن دستورك نبت قليادة ورمارك وحي الدنوء وحيالا رون مقمق لينا وحبا هلكير وحبا جير وحبا هلكير وروحا نذي الله وريلاهي الله قبوك وريلاهي الله قبوك نبت قليادة على الله إلاشي وحي ايه نكشف ايه رينا انت والصومالية بديدية كلها فينا ما انت ايه نقوك كدجوك سن الله عندي اياد الدوانا يسا انا وحكا كتب انا يسا اما مامولهان اما اتكلم وحينا ay u bandhigtaa wixii cabashadeeda ama dana ama wixii ay doonayso markaas waxaan kaloo taageersanahay in maamulka jira la shaqeeyo xilli kastaba ha ku gaaro dastuur baa ka dhisan dadka soomaalida 480 baa u codeeyay 480 kaasuna Puntland bay ahaayeen maalintaas waxa weeye codkeedu uu dhamaaday nabadgelyadu waa muqaddas waa in la ilaaliyo qofna gaar uma khusayso weyn wala khusayso iyada oo la ilaalinayo oo caaqiliinta iyo shirkadka iyo maamulka kullu ka wada tashanaya in si muqaddas oo wadajir loo ilaasho dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan ayaa digniin culus u diray cid kasta oo isku dayda inay qalqal ay geliso amniga gobolka iyo waliba xasiloonida ka jirta inkastoo gudoomiyuhu uu ka gaabsaday inuu si cad u qeexo cidda qalqal gelin karta ammaanka iyo waliba xasiloonida ka jirta gobolka Bari ugadiyana dhammaan cid kasta oo horku lahay ama lugku lahay ama haddeer ku fakiraysa inay shalshal abuurto ama xumo abuurto buburu ay dalka u horseeto masaalixda la wadaago iyo infrastructureka waddanka ka jira burbur iyo baaba ku keento waxaan u horkeedeynaa sharciga waxaan u horkeedeynaa cadaaladda
isku soo wadduwa baryihii la soo dhaafay ayaa magaalada Boosaaso waxaa ka soconaya olole kor loogu qaadayo xasiloonida iyo weliba amniga gobolka Bari. Salmaan Jamaal Saciid, TV ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso. Bilihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa soo bedelayay Soomaalida ka soo laabanaysa waddanka South Africa ee markaasi ganacsiyada ka bilaabaya dalka Soomaaliya. taasna waxa ugu wacan amaanka dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ka soo reynayay bilihii ugu dambeeyay. Soomaalida ayaa sanadihii tagay dhibaatooyin fara badan waxay ka haysteen dalka South Africa, dhibaatooyinkaas oo isugu jira dil iyo dhaawac iyo weliba xoolahooda la balanqaysto. haddaba warbixinta ku saabsan arrintan waxaa noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama South Africa, Maxamed Xaaj Xuseen. Sugitaanka Soomaalidii xoogsiga u soo aadi jirtay dalka Koonfur Afrika ayaa aad u sii yaraanaya kadib markii gudaha dalka Soomaaliya uu ka bilowday ganacsi baahsan iyo ifafaale nabadeed, iyadoo dhanka kalena dowladda Koonfur Afrika ay awood saartay ilaalinta xuduudaha ay dadka taariibayaasha ah ka soo geli jireen. mid ka mid ah darawallada Soomaalida gaadiidleyda ee u kala goosha gobollada dalkan ayaa Universal TV wareysi siiyey dadka xaaka laabanaya oo go'an Soomaalida ee ku sugan dalka Koonfur Afrika waxay dib ugu laabanayeen dalka Soomaaliya si ay halkaas ugu sameeyaan ganacsi ballaaran. Maxamed Xuseen Yuusuf, Xaaji Taariib, Universal TV, Johannesburg, South Africa. Weli waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan dalka Suuriya. ururka lanqeybta casha caalamiga ay si aad u weyn uga dayrinayaan xaaladda aadamaha ka taagan dalkaasi iyadoo dhibaatooyinka dagaaladu weli halkaasi ay kasii socdaan. iyo haweenay laba inan ama laba wiil oo mataanaa ku dhashay dalka Kenya oo dabadeedna u kala bixisay Barack iyo Mitt, waa madaxweynaha dib loo soo doortay Mareykanka Barack Obama iyo ninka jagadaasi kula loolamayay ee laga guulaystay Mitt Romney. labadooda ayay ugu kala magac dartay waxaase dalka Kenya ku soo badanaya caruurta dhalanaysa ee innamada ee loogu magac darayo madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Barack Obama, iyadoo Obama aabihiina uu ahaa nin u dhashay dalka Kenya. warbixinahaasi ayaa weli noo soo socda, balse qadar yaro kooban xayeysiisa. madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al-Assad ayaa wacad ku maray inuu ku noolaan doono kuna geeriyoon doono waddanka Suuriya oo aanu dal kale tegi doonin, waxaana madaxweyne Bashaar al-Assad uu ku gacan saydhayay hindisaha uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, oo isagu sheegay in gacan uu ka siin doono Bashaar al-Assad haddii uu doonayo inuu helo marin nabdoon oo markaasi uu ku tago dal kale oo uu ku badbaado. arrintan iyo hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al-Assad ayaa waxa uu ku soo beegmay iyada oo xaaladda bini'aadamnimada ee waddankaasi ay kasii darayso sida ay sheegeen ururka lanqeyrta casi caalamiga ahi. guddoomiyaha ururka lanqeyrta casi caalamiga Peter Maurer ayaa waxa uu sheegay in inkastoo ay aad ugu dadaaleen haddana karaankooda ay ka badan tahay baahiyaha waaweyn ee dhinaca bini'aadamka ee ka jira waqtigan xaadirka waddanka Suuriya. madaxweyne Bashaar al-Assad ayaa isagu waxa uu sheegay in aanu dabadhilif u ahayn waa sida hadalka u dhigay reer galbeedka oo markaasi aanu tegi doonay waddan kale. waxaanu wareysigaasi siiyey oo warkaasi uu ku sheegay hadal uu ka yidhi telefishin laga leeyahay waddanka Ruushka. waagaag ugu dambeyntiina haweenay laba mataanaa ku dhashay waddanka Kenya ayaa labadii wiil amaba labadii inan ay dhashay waxay u kala bixisay Barack iyo Mitt. waxay ugu kala magac dartay labadaasi wiil amaba labadaasi inan madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee dib loo soo doortay Barack Obama iyo ninka jagadaasi kula loolamaya xisbiga jamhuuriga ee Mitt Romney oo isaga laga guulaystay.
haweeneyda mataanaha dhashay oo la yidhaahdo Millicent Owar oo 20 jir ah ayaa waxay labadaas inana mataanaha ku dhashay dhinaca koonfurta galbeed ee waddanka Kenya maalintii dib loo soo doortay madaxweyne Barack Obama waxana ay sheegtay in meel aan ka durugsanayn meesha ay labadaas inana ku dhashay looga dabaaldegayo doorashada dib loo soo doortay madaxweynaha Mareykanka Barack Obama waxana weeye tuulada qoyskiisu ay ka soo jeedaan ee dalka Kenya madaxweyne Barack Hussein Obama aabihi ayaa waxa uu ka soo jeeday oo u dhashay dalka Kenya sanadkii 1982 ayaa Obama aabihi waxa uu ku dhintay shil gaari oo ka dhacay dalka Kenya warkan oo ay qortay jariidada The Standard la yiraahdo ee ka soo baxda dalka Kenya ayaa waxa uu sheegayaa in inama fara badan oo intii ololaha doorashadu ee Mareykanku gabagabada uu marayay amaba intii ka dambeysay ee la soo doortay madaxweyne Obama in markaasi caruurta ku dhalanaysa dalkaasi qaar fara badan oo ka mid ah hooyooyinkooda ugu magac dareen Barack Obama waa madaxweynaha cusub ee Mareykanka ee dib loo soo doortay qodobkaasi ayaana ugu dambeeyay warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal aniga Cabdisalaam Hereeriya ayaa idinla socodsiinayay ee aniga iyo asxaabteyduba waxaan idinkaga tegaynaa intaynu dib u kulmayno nabadgelyo.